عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له غالقة وإن سلامي سلام قال إن هوذي إن سمرني مالك استا أدونك دعليسك تشكتي بوحن الله كسر دوادا نعيم برنك إيا جنال كيدا ما شاء الله تبارك الله ما انتو حا استعمالي اكام رضي دعو سبيت سو إذنك أيا إيسو شيغي دونا سيدا محيطوي إناي كدوين هاي فيديو غني فيديو يدا يدي هوري أي what do you think guys horta waan salaamayaa soo dhawaada channelkayga ku soo dhawaada mar wal aan wax idin tusayba waxaan jeclahay waxyaabo reero idin farxad galiyo amaysan ina idin tuso insha Allah biin Allah kariim idin la qaybsado oo bal hortiina ku furo in masha Allah tabaarakallah horta Soomaaliye dad fara badan ayaa waxa isoo weydiyaa su'aalo wa hadda waa su'aalo aan kaga jawaabay videoga because you know what Soomaalidu inta badan ma dhageysato warka la leeyahay way is dhaafiyaan and then way weydiyaan and then xaqligay waxaan dhahdaa are they kidding me people are crazy or what I really don't know. So guys, please waxa samaysan video ga si fiican marka hore horta u dhageysta. Marka dhageysatiin hadii wax aan ka hadlayo aadan fahmin ama aadan jawaabta ka helin, please isoo weydii. Laakin wax already aan ka jawaabay day walaalow qali waxa ay weydiinin. Maanta waxa la soo diray baakado far badan laba xabo iyo saddex xabo. mid kale weli waa la soo diray so masha Allah tabaarakala baakada inoogu horeyso aaway maqaskii halkan yaalay maqaskii soo qaadan nasug baakada inoogu horeyso waa baakada sween ee jala ah so let waynu furaynaaye waynu furaynaa bismillaah raxmaan raxiim wax kasta marka ay ku yimaadaan ee aad samaynayso bisinka qabta guys way buuxda waxaan ilaahay baan ku dhaartay waa si hurgu fahmoog guys waxa ku jira bahalkan masha Allah tabaarakala waxaa lagu sameeyaa kamarada ee marka rabto inaad layr ku xirato ayaad sidaas halkan layr kaga xidha halkan layr kaga xidha halkan kamarada oh my god this is waxa waa accessories and it's really nice I will show you inshallah next video when this up this is but it looks like that so and this one in waxa u dalbaday mobile kayga ayaan u dalbaday in wax kasta waxaan jecelahay inaan idin la share gareeyo mobile kayga ayaan u dalbaday wataasa oh my god it's a metal wire mobile waa iga jabinay kan but anyhow sas ba orane yay what yeah marka wax duubaysa waay okay waa u jeedin wuxuu leeyahay meeshii oo ma aragtay la gelinayay waxa la geliya ma idin sheegaa lightka la gelinayaa halkaas in halkana waxaad ku xireysaa gambalka so let's do what I mean meelaga xira ma lahan miya meelaga xira ma lahane sukana ka furaya kan ban hesta kanu xaala dhaha gorilla I love it this one is nice let's do it hadow tahay soo weydiin su'aala adigaan video gay ka taawan you know wallahi billahi I'm so tired of like people they are asking me walaalo sidee baa waxaan loo sameeyaa I just answer your question guys so please look at this guys and then in had the light kama hayo laakin light ka ama microphone ka waxa arbta halkan gashanay that's good waan video ban ka soo duubaya sidaan u isticmaali doono because sometimes dadka aan kamarada haysan this one they can use it so this one hadarto wax badan inaad meesha saarto like halkan microphone-ka light-ka aku xidhanaysa dabadna telefoonkana saas ugu xidhan I don't know telefoonka meesha saas ugu xidhan I don't know guys waxa dhan waan diiso sheegaya next video so hadaan subscribe saarin
channel kaga subscribe saar insha Allah si aad mar walba ila socoto wixii ku soo dhaca ay alaabadan xidhiidhay igara lahada kas waxa la dhaha kan waxa la dhaha gorilla long time baso ibsaday and I love it I don't like it I love it can meet the color facebook live markan galayo I love this one I was using a lot of times let me show you this one is how I use like this but the other one halkan waxa ka soo dhigtaa microphone so that is what I am going to use insha Allah bidnillah so far waxa timaaday tan oo telefoonka loogu talagalay oo jeedin masha Allah waxa timaaday tan kale iyadana loogu talagalay accessories-ka calaashan microphone-ka iyo duunka dhana meesha saarato wa idin soo sheegaya waxa dhanba ila socda okay warqadna waxa ku jiraan uu ka dhacay umbaleeda nama ninki posta xaday mise talo waa kan I think inuu kan yahay kan waxa waaye isagana wax yar waaye oo maxay tooy kamarada ayaa isagana lagu sameeyaa aniga waxay dhanba wada kamarad you know guys maxay ka dhanba walaay waa wada kamarada saas buu egyay this one and waxa ku sameeyaa for example kale waa ki halkan lagu sameeynaayay ee aad dabeedna halkan laydhka ugu xidhaysay halkan telefoonka okay so second we use as buu egyay waa dalban kartaa And then, what can you do here? The things you can do here, it is waxaad samayn kartaa, waxaad ku samayn kartaa, maxaa la gelin karaa, what? Alaab kalaad calaashan ku xidhi kartaa. Okay, anaan xidhin ba si fiican ma xidhin. Alaab kalaad ku sii xidhi kartaa, like light baa ku sii xidhi, like anaa ku sii xidhi kartaa. Meesha waa salaad dheeraatay ma jeedin. Dhaayga ka duulan aniga fry. This is not good. Mm-mm. Look at this guys. Wakasa kamarada. Isaga kan taleefanka loogu talagalay. Absolutely. This one is for telephone. Okay, telephone kiba kan noogu jira ma aha. Telephone-ka ayaynu halkan ka gelinayna. Suk. Hadda la isu yimid. Waxaan ba idin sheegay waa tan. Dabadna waa xidhe. Okay? Ma xidhay. Markaad xidhay microphone kan halkana gelinay light kan halkana gelinay then you are absolutely good to go let's try one more time what are sheekadan idin sheegay kan light kan gelinaysa kan microphone kan gelinaysa and then you are good to go telefoonada videoyada lagu duubta they are absolutely nice you don't need in as marwal ba telefoonka walaalka wiiga jibintana waa metal I don't like this like, guys mashallah tabarakala in laga tuur baxaan iyo waxaan walaalayaal waa bana dhibeene waxa soo dhan mashaallah tabaarakallah waa wixii aan rabay walaalayaal inay ka faa'iideystaan ee video ku xigo inshaallah waxaan idin soo duubaya video aan ku duubayo kan mobile kayga all right hadiyada ugu quruxda badan ee aan sugeeyay ee habrirtay gabadh habrirtay Soomaali isa dartay kan waay so masha Allah tabaarakallah hadiyadan waxa ku jirta hadiyad inaan Soomaaliyeed baas kale hableena Soomaaliyeed ilaahow inooda hableena Soomaaliyeed so let's open it oh sefra I don't want to break it magaciiga saa lagu soo dajiyay baa u dar ruux habraahay magaciiga saa lagu soo dajiyay baa ka helayba I don't know how to open this one but this one waxaan ku jira xanaaqayna si xanaaqa loo furo kan dib male it's coming off haya okay kan ba ku jira hablu bacbay ku soo duuduubeen oh my god chochoba waxa la dhahaa chochoba oil jojoba oil waaye reisa ma ku qoran abay magaca ayaan khaldan de reisa I think it's be oh my god it's oil waa u jeedin jojoba oil ayaa la dhahaa I think I have to open it just a little bit guys yeah oh I love it I love it this oil really Yay! Timaha bar marsan yahay horta timaha waa idinteenba. Ah, way iga boodayada. Waxa ku jiro
pay no time. This is like, and you can have a list of me, can I? Like, I want to go, I have a wire to my car. Like, let's open it. Because I already had the product of the Urtaga Gerta. Urtaga Gerta. Actually, it's like, why are you doing it? It's so beautiful. Suggestion: use and penetrate clean petrol powder into a small bowl, adding your choice of yogurt. I'm a yogurt, I'm a halgudder sana, which gal marsana. Wab, una gara here, abel una yan modi. Oh my goodness. Wallahi alabel una yan modi. That's like. Wahura yadi, wala yellow, mati being a good mahan. So, guys, what you think of working? Oh my god. Ah! This is what I was like. Oh my god. ورقدة حتى إلى ساعته أيه ورقدة هرت مركو رح على آخر يوم يا ورقدة مو جديد Oh my God Thank you Habo for always supporting us دون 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 دبعدة علشان وا Love you XXXX Love you too Habo Team قروحسن Beauty, spa, beauty and spa. Quruhsan, beauty and spa. Akhyaare quruhsan, waan soo galinaya video yadeeda in markaan duubo. Haduu ilaaha awood leh ka dhigo waxa dhan waan soo galinaya. Laakiin quruhsan warqad baa xataa la isla saaray. Oh my god, hablaha. They are absolutely amazing. Makeup cleanser. Portable electronic automatic. Automatic. I said that I'm not gonna. 10 second quick dyeing, guys. How I make up cleanser. What is called a beauty and spa. Let's open it from Holland. What video? I'm not so too bad. I'm using it, but I'm not for it. Bismillah. Oh my God. How the book bay was it? Horta boo gas bay wadata, it's beautiful. Boo gas bay wadata, iyo sida loo isticmaalayay. Liquid soap aku shube, biya aku shube, bahasha, balkana ku ride, sida loo isticmaalayay. Waxay wadata all the direction, all the maxaa la dhaha. Waxay wadata all sida loo isticmaali lahayd iyo wixii dhan. Ma jeedin? Waxaas oo dhan bay wadata. This is what I was looking for and I was waiting for. Oh my god, habriyartay. Habriyarahayga dhahayga fara badan le mashallah. Oh, this is beautiful. Maka soo saarso quruxdiisa ma kale. Whoa, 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 whoa. This is so silky. Oh my god, I need to watch it because it's so beautiful. Oh my god. Rose beauty. Wow, rose beauty. Look at this. Yeah. Look at this, guys. It's so handle. It's so beautiful. Purushida borso no wata. Borso quruxda aad iyo aad no wata. Mashallah tabarakallah. So let's see. Let's see. Ilaan maanta ma isticmaalaynaa bari baan isticmaalay. Maan kale isticmaalayay. Waa soo tusayay horta wuxuu wata. Let's see. Wuxuu wata bahashan. Sasa loo gelin hadhowad in tusay eedana. Alaab kale in iga raacda ka buqoya. My because I don't want to name it. Take it down. Allah have a hike up the hega and chala. Thank you so much. Oh my god, Agihi. Why Agihi? Yeah, so we can buy no fat in that. So the loss of fries, so we can best learn of Aina. I do yanka so for a soup. Wahawa porso, wabaha no rupadan. Hawaii, Kurusan Beauty and Spa product to go there. Hi, yeah, Kurushia Makil Guru through the Akana Umalena. Kurushia Luguru through the Umalena Duke has different size bohesta. So I think that's what we're gonna put there. Ah! Mida Igadai, Mida Igadai.
no way mid ay ka dhacay laa ku soo guuleystay waa ku guuleystay inaan soo qabto ka iga dhacaynaa so guys waa ogtihiin video kala in soo duuba laakiin video gan waa unboxing key so let's maxaa boorsada ugu siirday boorsada ku siirdaya so always read the instruction ka waxa lagu leeyahay ah battery ba galine yay battery buu leeyahay بيتري بوليه وشيدين ما شاء الله تبارك الله. It's really beautiful thing. كان أكو جرعة على هذا إذا دم. Yeah ما تشبعه وحن كبغى يبقى إنه يقتشبه. قبل عنها بركة وهي بوعية. And إن شاء الله بإذن الله كريم ورقتنا وان أخرية. It's very important إن ورقة ده الأخرية. And ورقة ده personally لا يقصو لا يقصو قرينا. وان مرقدها برتي عبري راح يسوق قرن يقصو قرن قعد تود يقصو قرنا وان سيف قرينا يا يدنا وهلك سن كل سنة يا لكن هذا هلك أنا كل سنة because I don't want to drop it somewhere oh my god and it has got them حال ده بورصة دنيا واحدا على أبدا هلك أنا هذا لقنا يا because I'm gonna do a video وانا دين توصي يسال استعمال دهنا أخيرت الدقالقة ما شاء الله تبارك الله وحان رجينا يا برودكتيقة إن عاد إن شاء الله كهي لدونتين بحالهم تلفونك إيه لغو حدو وحان إذي سو شيقة يا أنيقة ما أهن سبونسر ووحو معركتي بلاش ليقو سيئة ماها قواني ووحان أنيقو سو إيبسادي لكن always وحان تعالها إنه ولا لذي لقا إيبسادي وحيا بحاس that's why بان إذن لقا إيبسادي ماشان كسو إيبسادينا طبعاً أنت تلفش ما عرفت أنت رافياً واحد نوعاً بهدوء حكون حاجات كسر إبسط إسوا hold on واحد كسر إبسط إيش كده ما جعسلا okay واحد ها وطع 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 هدوء هنا I don't know I really don't know هو تدين بوجا بان بالها وطع شركة دواء هدوء هيدين حاجات كسر إبسط وطع شركة بس إبيه ما قاعد بيلا ذا. so ما شاء الله تبارك الله هدي أي نقطة كا تلفون كسائر نسي يهدي أي نقطة كي أو محلها كاميرا ضل جو حرنا وينا وحكس تبارك سوين دي سجلي always وحنتي على هاي إنه ولا لذي لقي بس ذبح يا بحي ريس كا دت كعونا يو إذن كنا إن شاء الله بالإيسو الشيء قصاد قدرن تن كاميرا ضن إيسو الشيء قصاد عدك وياي of course ميكروفون بنستعمله يا هذي ميكروفونك حتى وحنك سويب سدي ماشي أصلا كيب سدي على بدد وين رأكت لكن دي واحد البطيء كويمان يا I really can't wait to use this إن أنا فيلي ذي كسر ضوء هبريتي هبرير هاي قبلها هبركو هاي قروحسن beauty and spa information كذا وان ذي سجلنا يا هدول لها ودل كردكو ومهات سنتين برودكت إنسانو استعمال دانا كان كلاس استعمال دانا It's absolutely amazing product why. So guys, I really can't wait. I can't wait. Add by woman saying product is so deep and how high. Thank you so much. Qurxan Beauty and Spa from Holland. One sold Dubai, I can't sold Dubai San Mask Umar Sanayo. So the salida Tima had the Nakaniska and Marsanaya. إن يصير عن بروشيدة أول قايو بروشيدة دمشق يكود تيرانو وحن كوري this one is nice this one is nice oh my god I can't wait so guys إن شاء الله واحد استوى إذن سو شقيا I love you guys من الله هاي إنتين هو كل مدونه واحد إنك قلت جيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bye